Xildhibaan Cabdikariin Qaliif Cabdi Dhale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayso dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, taas oo Galmudug ay xaq u lahayd inay soo dhisato hay'adaheeda dastuuriga ah sida uu qeexayo dastuurka dowladda federaalka. Waxaa la rabaa in la tixgeliyo, waxaa la rabaa in madaxda sare ee dalku ay tixgeliso shuruucda dalka u taalla. Dastuurka dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 48-aad wuxuu leeyahay dowlad goboleedyadu iyaga u madax bannaan arrimahooda gudaha inay ka shaqeeyaan sida doorashooyinka iyo waxyaabaha la midka ah. Hadda marka maxaa Galmudug ka socda? Galmudug hadda waxaa ka socda in shacabkii taladii lagala wareego. Waxaa hadda ka socda Galmudug in maamulkii jiray meesha laga saaro. Waxaa hadda Galmudug ka socda wadaadadii Al-Sunna Wal-Jamaaca oo deegaanka loogu yimid oo wax badan runtii ka soo shaqeeyey oo madaxda dowladda ku soo dhaweeyey deegaanada ay ka talinayeen. Heshiis baa lala galay, heshiiskii lala galayna waa looga baxay. Hore ballanqaadyada meelaha ka dhacay waxaa ka mid ah horta teermka dowladdu waa afarta sano halka sano u dambeeya doorasho iyo kambayn iyo aduun baa lagu jiraa. Saddexdaa sano kalena waxaa laga shaqeeyaa waa horumar iyo siyaasad iyo wixii kaloo mataqaana la qaban karo. Dekadda hob iyo waa run madaxweynuhu waa tegey, laakiin waxaan u malaynayaa 35 macalin maxamuud laga ballanqaaday inaysan waxba ka duwanayn. Sababta waqti haray oo lagu dhiso ma jiro. Dhanka kale, xildhibaan Cabdikariin Qaliif Cabdi Dhale ayaa baaq nabadeed u diray dad xoolo dhaqata ah oo dirir ay ku dhex martay baryihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Af Barwaaqo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ka tacsiyeeyo baaq nabadeedna aan halkan ka diro dhacdadii ka dhacday deegaanada gobolka Mudug barigiisa, gaar ahaan degmada Af Barwaaqo iyo Tawfiiq. Halkaas oo ay ka dhacday dhibaato mataqaana dad walaalaa oo deegaankaas wada dega oo muddo soo laalaabatay. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Colaadda halkaas ka soo cusboonaatayna deegaanka iyo dadka Soomaaliyeen dani uguma jirto. Waxaan ku baaqayaa in dadka waxgaradka iyo culimada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay arrintaas ay ku soo baxaan, in maamulada Puntland iyo Galmudug ay iska kaashadaan sidii dhibkaas looga hortagi lahaa. Saadiq Siciin, Nuur Galmudug TV, Gaalkacyo.